habeen kala qaymo badan ee general Krihiran ah waxa idin wada dagaalkii muddo dheer la sugaa general Krihiran oo ka hadlay 2021 bishii April laba sano iyo barkor oo hadda dhashay waa cibaado hirshabeelle dagaalkiisu waa cibaado qawaarijta sidoo cibaado u yahay waa laba qawaarij hadafkayga anuu ku taagan ayusuf tabageed kishalayo socda iimid markaa dagaal cibaadaha anuu awl ku jiro yusuf iga maqnaayo haddaan isku cibaadeysan in aan ku diidahay su'aal haday jeera jeerayso allo jicliya jawaabteeda marka waxaan anigu horey u arag oo dhacaamaba jirto waxaan anigu horey u arag oo adduunka ka dhacaamaba jirto waxaan ku soo daalanay adigu hadhow aragtaa waxaan inay nacfilay ay qawaarijta isku mid yihiin laakiin dadku laba qolo u kala arkaan ay midna cad u arkaan midna sokee waa oo tanka digi jiray labadii oo baadal ku soo heshiisan xaqa isku duro caawayga la kala celina ninka dusha ku siday oo dadka ka celi jiray oo gobol dhan iyo beel dhan keligiis uga jiray oo yac dadka dhaha yac u kaadsha dadku waa walaale dirisaalaya ehelaalaya suuq general uu suuq dhigi jiray oo yuusuf ah ayse u wadeen maxishoodaane ay u wadeen ee asigii ku keeneen oo asigii hadda ku keentay xaaray general Krihiran awlu jahmad ahay oo qurgiisa sitay oo kirshabeelayna shabaab tahay ogaa yuusuf kii markii kicili jiro dhijir walmaadeero gacma geel jir hoosa loo dhaqay u kaadi waa toobad keenana suuq dhihi jiray haddaad asigii ku keento tiri markay waa baawur jidka ka baxo kale aad ugu jawaabdo maxaa kuu heeray markay cali isbaarow maxaa kuu heeray maxaa kuu haray yuusuf dabageed aan wuligaan dhihi jiray warran waxaan waa dadad ka dhul weyntood ka dad badan tahay caasimada madaxweynaha iyo waxa dhan aad ba haq u leedahay ma iska dhaaftid marka ayda toosi ee ahaa jirtay hadda marka si u wadeen ay u wadeen ay u wadeen ee asigii ku keenay dabageed kadib marka hirshabeelle horta ma jiray balad uu isweydi horta adigay daawanaho isfiiri awl badda waxa jiray hal hirshabeelle oo hal dabageed wado oo dadka kala diidan yihiin anoona sidii u joogaa igan leexa saaxiibo maanta ila ma hadli kartidniyo walaahi billa waan waalanta ciilka hirshabeelle kugu dilinay marka anagu kir awalba ma aqoonin ina shabaab tahayna waa ogeyn weliba aniga hadal horaa laygaha waxaan idhi labadooda caawo waagaan hadlay nio shabaabka inta u kaadin maa kir shabeelle horta saarno nacalay qabtaa iyadaaba ka darane ya waa shaydaan qarsoone waa debti garasko korne debtikeed hoosna debke war maa iyada horta saarno kii igu diidanaa caawo waxaan u malayn iguma diidano iguma diidano iguma diidano waxaa la iskugu yeeri baawur jidka ka leexda yuusuf dabageed loogu maamahay caawo waana ninkii weligiis dusha ku siday ogow keligiis siday keligiis siday suuqa alqadarana waa leh ogow ninkii dhisaas liyiri ya waa dib baladweyne laga rida xamar ku dhacayo walaahi hirshabeel waa dad cawaara anuu waa iska qoslaaba walaa sida ilmo boombala ugu cayaaraan oo kale aan hirshabeelle iskaga cayaaraa dad aqlinaba maahanba laba gobola waxa isku darsatay hal ninka ah kadib asigii soo eriyeen oo intaad ka shaqaysiin marka yaad si u talaysiin intaad ka shaqaysiin awlba halina ayda wadee oo dabageed la yiraahay dabageed kadib intaad ka shaqaysiin waaba yaabanahay ya kaaga darana dabageed labaatan kuna macwiisle u haystaa haddana ya wallaahi hirshabeelle xisaab qaldan isku dhufsadeen xisaab qaldan bay isku dhufsadeen nabaanu halkaan soo jeedinaa marka qof xun oo kale lama waynaaye mid kursiga dabageed doona haddaa aragno nama yahow asiga aan ka bilowno walaa asiga aan ka bilowno dabageed kadib wax hirshabeelle la yiraayay jirin ya dabageed kadib wax hirshabeelle la yiraayay jirin haddaa aragna mid iska socdo sidii dabageed hadhuu noo maamahay haddana ee baashu sii noolaato waa dab dhintood adigu shiday oo kale ay noqonaysaa marka wax kirshabeelle la yiraahdo dambeeyay jirin yuusuf dabageedna geedka quracaya anugu joogaa oo kirshabeelle inay shabaab tahay ku sheegay haygu yimaado geelana aan aqala aniga waa shaqadiidaba geelaygaaba dhalaba markaa hirshabeelle maqlo
يتقال كده وعباده من عباده قف كتقال مركي جيل يخرش كي يوحى صورة أنا خبا يسود بقيت حبل له ويدي ما حتى هي ما هذا بس مركي ماشي كفرانا أركي نا مركي باور كخنا حاول يرشى بالله أوران أو مر له كبا نجرتو مر له كذا كبا نجرتو مر إلو كبا حتى أو هذا حبو أهاري أو باور لقول له ما خير تقع يلا دقيقة ماشي لقاه هو صو قدان يجت كي قوة دان هي واحد صار ماشي كنت جيانا أركي نو سد حسنة يصير مري كل شباب الذي لسكو خلاف سنة حتى أقول كمرك الإرادة لقى صوب بالابو إكس كنترول بلعد مقدش إلا يجري عيل أنتو ده عيسوا وح ولو هير شباب الأوني فلسو مشروع ما علين حيرك لقى جرا مس لنو مرخاتين يدين كده جاء ما أركتين مس كل حتى هنغطو ده الدنيا الله قضي وح كل سكراف مس كل يا كليت أون ما علين لصعبينه ما خس حيرك لقى جرا ما أركتين وح ومتك لو واحد سد وح الساعة سمركة أنا أقول لك أنا أقول لك أنا معارضي معافى الحق إسكادي وحساسة وحانا أنا أقول لك أنا أقول سد حسن مسؤولة أقول لي ديت أقول دول حمر إلا دول قريعال لقد دي سايم هل ميلو كم ده قف كي أركي هايقو مرخات تفرو نين آدو بيم بدن وقاعين أنا واقع كو من تسكاسة صوديو لايف كان مجرد موكي أنا قيلي قوات علي أسيك فرحة وها أسيك فرحة تقال عبادة هو تضرب بالصوص قدام كسر جرني والشباب كان نوع عبادة كله وأسيك عبادة إيش عبادة ذو مرة ما نيس مجا عندي نواة خبتين حالنا أول بنا كم غناء أسيك نعوضة ولا سوري وتشوجيا مجا هيران استت وحن هنت السوق ولي قد بلا موين هسك صدى أنا ذي ربان هسك صدى أنا واحد صادري لقمة الصول لابد لكن واحد إسكت صو داهي كرانو وهو اللي إسكت بدل موجي هذا هو فرح سنة عاو كرانو إسكت فرح سنة هوا فرح سنة اللي هذا ولا أنا خص لان صو كلا إبعاد دي اللي بعده الشباب كله بدو كرشة ولا إبعاد السنة كنا نروح صباح مركو تلاف كلا يسوي دلو تارك صو دعو واحد فرح هذا يدي من مجرتو على إسبارو على إسبارو على إسبار ماذا هو ينده والله قف قطتك إنكاري دنتين قف أنا هاي نمسة منه وعلى إسبار إنه وأنا لبعتن لبعتن يسد على إسبار وطال وقف اللي جد لي وقف كله اللي جد لي وقف كله اللي جد لي وحشوت كي يو أنشحي يو وجه قد ورتيس إلى هي بكا غاد يا إسبار 2023 إسبار سومالي مال إسبار ما أنت لقى سوي لا ما جرت أف سومالي تدك قاعد لا أنت دكان أف سومالي رجبوت سبار ومطال وأوحي أفكن كو هادلا كو هادلو دا ودني قبيل اسكراف حتى ودما بدن واي سومالي جبوت تك سبار ومطال سومالي لانتك وودن كالي سبار ومطال بد لانتك سبار ومطال دول كان سومالي قلبتك وججج عاصمت اوتا هل سبار ومطال وقادين سبار ما يدين تالو ما جب لانتك هل سبار ومطال dul kan soomaalida bariga kenya oo gaaris caasimad u tahay tag af soomaaliye ku hadlan aris baara ma idin taal ma taal tag tag galmudug ma taal halis baara ma taal baawr kaad ku ceel karaa hadda walaal gaal kac yu ku geeyin halis baara ma taal habrigiir is baara ma idin taal ma madaxweynaha soomaaliya soo wa ku ceel ka soo bilaaw ee balcad ku geey xawaalaha dow halis baara ma taal xawaalaha is baara ma idin taal ma على إسبار مرك هبين كستانينا أميت بريا نينا ويال ميدو بريل الدوغا أو إسبار اللي قد لي وحيس مسلم مسافر أو مسكين أو وحيس اللي قد لي هبين كستان ميت بريا بريل الدوغا وضط كدريس كل جور قلي إني بريقة بورا يا مادين شبابكم كل شيء كمية مسمعان مرك أتيجي داونا وصو مالي عمر خاتك هذا ده سكرا فينا إسكو ريرتين سكرا فينا إسكو دجانتين لكن وعكار لو شخص سياسي عاو قبيل ما أنا كما عليك كستقف مسافر هو مسكين وأبار يعلات هايسو والله جاي يا بقى بيس إنه تقال كشباب كو بنتي هو يدي سنو كو بركة دي أصعد وحيس اللي جود لا أنا كسمي إيه الشباب هرت أسكو مد ميلين وحن كو شيء هرت ما هايسا قطب ما هايسا يا طلني إلهي كم رالع ولي جي أنا هو النعبة والله ولي جي هو النعبة ولي جي طلني رالع كم النهم لكن
dad dulmi badaa hana sameeyay markaan arko iraade hebel dadku dulmiya ay dadku iska soo boodaan waxa u malaa in mucaarad lagu yahay ilaahay iyo umadiisu waxa marqaati ka yahay isbaara cali guud laa u taalo balca taalo shan qof oo isku xigta laba bil gudood in lagu dilay oo baraha bulshada la soo dhigay qoragan cali guud laa walaha milishiyaadka iyo maamulkan asagu lahaa ninka noocaas marka shabeelada dhaxana wax uma galo hiiraanna wax uma galo naftiis xataa wax uma galo waa qaacin cali dheeri asagu isku mid cali dheera xoolaha muslimku wuxuu ku qaataa baad la yiraahdo sakaawaad cali guud laabana moota bajaaj nin wado ninkii ugu dambeeyo la dilay aabbiis waxa waaye nin cuuryaan oo cayaaryahanadii hore degmada balcad ka mid ahaa macruufa nin la yaqaan eh oo laakiin hadda nin oo iska odayo iska naafoobay wiilkiisa oo xamar ka keenay oo soo duray oo wallaahi duqi ku hor dilay isbuucii hore ahayd cali guud laa waa sameeyey marka hir shabeellaan waxaan ka sheegay markaa idiin faahfaahiyana waa taasa waxaan idin yidhi haddaan idinku celisho inta waddan oo soomaali ku hadasho hal meel isbaara taalla cali guud laa waa ka jiro dadkana ku dilo weliba marka anigu ree hiiraan waa waaniya waxaan idhaahdaa walaalayaalow isbaaro inaad isku dishaan waxaan ahayno horumar oo cali guud laawa laga helayo maxay tahay haddaad wax ku darsataan waana waaqic jiro oo qofna inkiri kara maanta markaa wax igu darsanaysa waa inaad iiga dayataa ama dhaqan wanaagsan ama dhaqan xun labada middaan ah cali guud laawa marka ummaddu waxay ku baratay dhaqan xun oo ah isbaaro iyo dad lagu dilo iyo qabiil la isku diro intaas marka horumarkiisa aad wax kula darsanaysad waa taas marka si aad cadow dadka sida weyn iila jamhadayaad tahay anugu heraab waxba kama sheegayo haweeyana waxba kama sheegayo cid iyo qabiil anugu shuqul caawa kuma leh waxaan ka hadlo haya waa maamul la yidhaahda kir shabeel kow weligiis wax uu qabtay oo muslimku arkeen ma jirto isbaara dad lagu dilay leen nala soo tabiya marka kir shabeelle waxaan u malayna dadka in loo sheegsheego oo la baro way ka dhantaho dadka ayadaa isbaara dad lagu dilay isku bartay horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo dowladnimadeedu waa in waxaada lagugu dilay isbaarana lagugula dilo ninkii ku qanacsan iyo ninkaan ku qanacsanayn ninkii hir shabeelle rabow ogaaw inaad adeerkaa inaad wixiisa ku dilaysid ninkii hir shabeelle rabow ogaaw inaad adeertaa xoogaysid damiin fara waaweyna wax lagu dhigaalyay qadda jawaanada lagu qori jiray aan wax idinku sheega habeenku heyday wacnaado maalintu heyday wacnaato wixii fiican aa wax lagu darsadaa qoorqoorkaasay mucaaradnimo shabaabka u yiraahiin aa ka horumar fiicanoo filla dhisay bagel mudugleeda guri filla oo dhisay hir shabeelle qoorqoor hadda qof isbaaro ku dilay weligaa ma maqashay ninka raggaa layskama maageen qof walow isbaaro qoorqoor lagu dilay oo maydbar iyo beri la duugaa ma maqashay ninkii marka cali guud laa wax ku